warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay weerar sabtidii lagu qaaday kolonya baabuur ah oo ay saarnaayeen ciidamada Burundi xilli ay marayeen inta u dhaxaysa Balcad iyo Muqdisho. Sarkaalka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in weerarka lagu qaaday tiro ka mid ah ciidamada Burundi. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Burundi oo ku sugan magaalada Bujumbura ayaa AFP u sheegay in 12 ka mid ah ciidamada Burundi ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya la dilay, halka 6 kalena ay weerarka ku dhaawacmeen. Nasiib darro, 12 ka mid ah ciidamada ayaa la dilay, halka 6 kalena ay ku dhaawacmeen weerarka sabtidii Al-Shabaab ay ku qaadeen xilli ay ciidamada ka soo laabteen howlgal. Waxa ay saarnaayeen kolonyo baabuur ah inta u dhaxaysa Jawhar iyo Muqdisho, sidaasi waxa yidhi sarkaal Burundiyaan ah oo magaciisa aan la shaacin. Al-Shabaab waxa ay sheegtay inay ka dambeysay weerarkaasi oo ay sheegeen inay ku dhinteen 14 ka mid ah ciidamada Burundi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, wararka Star TV.